سلطان بلبل عبدي موسى وكمدا مدحدا دغن كيرير سومالي لان ايا كتشوابي هذا الكي كسو يري مدحويناها سومالي لان اي وكاقه هذا اي سياسيين ترير سومالي لان اي كسوغان سوماليا ايسا قوارين تاسيكا هالين وحاو يري شالا يتبق قدبد مدحوين هو كاخري اي تشامع عدا او كاقه هذا اي وليها حمر تشوغا اي انقا تشوغا حمر وشغتي اي حمر تشوغا اي يوكو كلابا وكاقه هذا اي ayaan duulayaan qodob yar ka ilaahdo inanta la ilaahdo fawziya haaji aadan oo madaxweynu xusay wax qabadkeedii iyo jaamacadda asaaskeedii iyo waxa halkan ka qabatay inantaasi waa inaan u dhalatay Soomaaliland oo reer Soomaaliland ah waliba haddana u dhalatay khaasatan ah reer Hargeysa inantaasi dhaxdinteeduna waxa weeyaan xamar iyo konfur inantaasi meel halkan joogteen waxay idin gurigoodii joogtaa oo wax u qabanaysa waxay qabateen way muuqdeen madaxweynuhu uu ka marxaati furay si wanaagsan uu uga hadlay uu ku mahadsan yahay inan gurigoodii joogtaa oo waxay wax u qabanaysa ahayd halka markay tagteen inan gurigeedii joogtaa weeye oo haddii madaxweyne noqonayso iyo haddii baarlamaan noqonayso iyo haddii wasiir ka noqonaysaba xaq u leh inay ka noqoto weeye waxa kale oo inaga jooga xamar rag fara badan oo ama baarlamaan ahaadeen ama guursi ahaadeen ama wasiir ahaadeen manaasiib ku haysta xamaro waa wuxuu shaqo tagay iyo wax deegaanba ah labadaba weeye Cabdi Xaashi oo kamid ah dadka inaga shaqeeyay halka inaga jooga waxa weeyaan isna waa inuu dhashay Soomaaliland oo isaguna sida kale sida fuusiyo kale isaguna Hargeysa waliba reer Hargeysa oo Hargeysa u dhashay isaguna la xidida xamar iyo konfur oo inaan la yar ku ah labada qofba waxa weeyaan dad reer Soomaaliland ah oo koonfur deegaan oo marka daxqiiq laga hadlo oo midina inanta ay tahay u dhaxday carruurteeda iyo odaygeedba yihiin midina uu yahay Cabdi Xaashi oo isaguna uu ku yahay xidid la yahay oo xididnimo ku leeyahay labaduba waxay haystaan waa madaxda saraa la siiyo dadka siiyay u doortay waa dad uun dee ku tixgeliyay waxay yihiin mid walba madaxweynuhuna labadaba waa adeer labadaba waana madaxweyne waana adeer waxaan leeyahay madaxweyne dee duristooda iyo wax oraahadkoodu labadaba waxaan oran lahaa madaxweyne inooda ha joogeen labadaba iska nabadgeli doorashadoodana waxayna khuseeya maaha labadaas qof halka aan soo sheegayna waa laba musharax oo midna la doortay midna imka doorashadii ku jiro inoogama baahna midna inaynu faragelino waxa se in lagaaga baahan yahay madaxweyne oo adiga lagaaga baahan yahay doorashadeena inaad qabato u diyaar garowdo dalkan wixii uu dastuurku iyo shuruucdu ay ku faraysaa aad yeesho ayaa lagaaga baahan yahay kuwaasi way joogaan meeshoodii fuusiina waxay Hargeysana waa u dhalatay halkaasna dee waxa weeyaan waa gurigeedii kana waa gurigoodii kan waxay u qabanaysay way u qabatay gurigeediina waxay ka noqonaysaa ka noqoto insha Allah madaxweynaha ka noqoto wasiirka ka noqoto halka gurigeedii weeyaan Cabdi Xaashina waa sidaasi leeg halkaasina waa gurigii xididkii kana waa gurigiisii isaguna waxbuu ka noqday waa ka yahay labadaba inta diska nabadgeliso oo aad inoo dayso doorashadeena inoo qabo madaxweyne Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Caamiri Baash Saab TV Hargeysa Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi
siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber.